maali walba wadada dhasho kunna waa dhimataa kunna waa dhalataa ayde tookada laba kun aad dhalataa u mareen oo suuqdu waa la buuxaa say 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 said press des barham la yigaadeen hey waa weesta isbara banakiita farq weyn oo dhaxeeyo iidan waxaan u maleeynaa in aad iyo aad liskuugu diyaarina iyadoo xitaa bilaabanin iida muqdisho maanta habeen iyo maalin lama kala yaqaan waxaan idin kala soo hadlayaa suuqa xamarweyne oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee gudaha magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya diyaar garow aad u ballaaran oo ku saabsan maalmaha farxadeed ee ciidda ee nagu soo fooda leh ayaa halkan ka socda dadka halkan ku sugan ayaa iska kala yimid 17 degme ee gobolka banaadir iyo deegaanada ku xeeran dadkan ayaa si weyn isugu diyaarinaya maalmaha ciidda iyadoo saacado qoran inooga harsan tahay ciidul fidriga dadkan ayaa ka kala yimid marka aad fiiriso qaarkood gobollada shabeellaha hoose iyo shabeellaha dhexe waana beddelka ku yimid marka aad fiiriso dadkii horey u imaan jiray suuqan dadkan ayaad marka aad weeraysato waxa ay ku sheegayaan in ciidan diyaar garowgeeda marka loo fiiriyo ay ka duwan tahay ciidii hore maadaama amniga uu yahay mid xasiloon isla markaana aad ugu kalsoon yihiin ciidamada ammaanka sidoo kale dadkan waxay ku sheegayaan in marka aad fiiriso ciidan ay si weyn uga duwan tahay ciidii hore maadaama dharka la keenay iyo shacabka si ay isku dhexgalayaan ay tahay mid aad u wanaagsan waxaa aad looga dukaameysanayaa suuqyada dharka waxaad arkaysaa hooyooyin caruurtooda iyo aabayaashooda oo wada soco kuwaasoo u dukaama doonanaya ama u dukaameysi doonanaya dukaamada dharka si ay caruurtooda ugu iibiyaan agabyada kala duwan ee loogu talagalay ciidda maalinkii wax dhaqdhaqaaq oo ganacsi magaalada muqdisho kama socdo balse haweenkii ayaa maalinkii isku bedeshay oo dadka ayaa si weyn haweenku u adeegsanaya maadaama ay sheegeen maalinkii in ay tahay kuleel islamarkaana ay tahay ramadaan dadkan aysan suuragelayn in ay soo baxaan laakiin muqdishada maanta waxay isku bedeshay markii la fiiriyay habeenkeeda in maalin ay tahay dadka qaarkood oo halkan ku sugan ayaan la kulannay shabeelle ayaana la hadleen waxayna nooga warbixiyeen sida guud ay isugu diyaarinayaan ciidul fidriga oo saacado qura ay nooga harsan tahay niyo ciidahana waxaan u maleysaabay inuu xoogaa suuqu shidan yahay khaasatan maadaama hadda ramadaankii uu ku soo aaday xilli kuleel dadkii maalmihii adeega waayeen in hadda shaqadii iyo inay howlahoodii habeenay u bedesheen oo habeenadii yacni adeegtaanay bilaabeen farqi weyna u dhexeeyo iidan waxaan u maleynaa in aad iyo aad liskuugu diyaarina iyadoo xitaa bilaabanin iida diyaar garow aad u badan inay ka muuqataa u maleynaa diyaar garowga ciidda magaalka muqdisho alxamdulilah waxaan rajaynaya inaan nabad ku ciidno sidaan ramadaanka nabad aan ugu soono insha allah niyuhu wallaahi waxaa u maleysaa inuu kan ka saxmad badan yahay sababtoo ah hadda dadka muqdisho waxay barteen bin habeenkii adeegtaan maalinta maanta inaan daxmarweyne faraaqi ahayd marka salaada maqrib laga soo baxay socodka xataa jaamku gale mootada iska dhaafe waa sababta keenaysan oo amniga iyo ilaahay subxaana wa tacaala nagu galadaystay waxaan rajaynaynaa ciidda inay si wanaagsan noogu dhacdo maasha allah suuqa uu shidan yahay iidaaneeta dhar qurux badan oo ku ciideysan oo ku faraxna waa naloo keenay waxaan leeyahay ciid mubaarak iidii hore saa'id ugu duwan tahay iidan amnigii oo seef noo noqday balcad iyo afgooya laga imaanaya maasha allah aad iyo aad ugu duwan tahay iidii hore walaahi aad ugu faraxsanahay muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam waanta bialfi alfi khayr wallaahi tii hore tan wallahi tana maasha allah dadku is dhexgaleen bulshada si fiican la isku dhexgalay alxamdulilah iidan iid ku fiican ma arkin dareen ahaanta iida markaan ka hadlo suuqyada tookadii hore iyo tookadan wuxuu kala duwan yihiin horta xamaasada aad u badan iyo maxaa lahaa waxaa loo xamaasadaysan yahay in maalinta ciidda yacni si qurux badan loo dabaaldego markii laga hadlana dee maxaa lahaa suuqyada iidii hore iyo iidaanna waxaa isleeyahay waba dadkii maa soo batay mise macnaha soomaalidu waxay dhahaan mogte maalin walba wadadaa dhasho kunna waa dhimataa kunna waa dhalataa ayadee tookada laba kunaa dhalataa u mareynaa oo suuqda waa la buuxaaba waa ku faraxsanaynaa ciiddan ilaahay nabad nagu keeno aye mid kale city muqdisho moola joognaa aye waa ku faraxsanaa iidina noonaado marka ciid masoo gadad hahaha aye ciiddan ma ku shidantahay may caadi waay iid walbaa shidane ciiddansa ma jirtaa wallaahi maasha allah aada ugu diyaar garoobnay ciidulfajriga mudaasabada ciidulfajriga khaas ahaan wallaahi xamaasadeeda lama soo koobi karo maadaama ay tahay maalinta ciidulfadriga oo yacni anaga haddaa islaannahay laba ciidaa leenahay ciidaas oo ah ciidulfidr iyo ciidulaadxa waxaan leeyahay dhammaan ummadda soomaaliyeed oo idaaban doonto ama muuqaalkayga arki doonto hambalyo hambali ciid mubaarak magacaada caaisha caaisha xaggee ka imaad kaaraan degmada kaaraan aye inta iibsiyaa u imaaday darka ciidda ma gadatay ha waay sees ku diyaarisa ciidda da si wanaagsan aye dar shaxshaxba lagu gaday ha anigu walaa si fiican iskugu diyaaray laakiin
walaay ciida masha Allah si wanaagsan ee Ramadaanka oo ugu bilowday si wanaagsan oo ku socdaa maalmahan ciida aad u farxad badan oo tobanka ugu dambeeyay lagu jiro masha Allah suuqa aad u fiican yahay alxamdulillah shukrullah wax dhiba ma jiro ee ganacsiga hadana masha Allah aad iyo aad oo u kor socdaa ciida aad lagu dabaaldego ilmaha dhiin waalidiinta dhiin dadka dhiin ganacsiga wala dhiin la anaga anada ijeed waa farxsan waa ciidii xamaasadeeda i heeso waa suugul ay waa bishaan dhan waa soo shaqeynaa ma wax sax laakin ciid waa suugul ahad maalinta waa la soomayahay ma la soo aadi karo suuqa qof sooman wuxuu kugu qasbaa inaad soonka iska furtid inta ugu badan dadka markay soomina imaadaan guri markay imaadaan soonka way furaan laakin saas awgeed ma rabo inaad soonkayga iska baajiyo waxaa rabaa inaad imaado habeenkii habeenkiina fiican ma la dareemaysid waa Anas Maxamed Soomane Shabeelle TV bartamaha suuqa xamar weyne Muqdisho. internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah